maantay markii aan soo gaarnay Xudur dad Soomaaliyeed oo aan dhaqaale badan haysan oo dawladnimadu ku yareed sanado badan oo iyagu isku tashaday oo tusaale u noqday Soomaalida intooda kale waxaan qirayaa markii aan magaalada nimid in dadkaas ay qurxi ka muuqatay in dadkaas uu qab ka muuqday in dadkaas ay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada qiimo u yeelay waa mahadsantiin sharaftaad Soomaali u soo hoyseen aad iyo aad ay taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugu naqsatay wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee dalkan ka soo xoreeyay gumaysiga shuruud cidna kuma xiri jirin xoolo cid maanay weydiin jirin waxay ku bixiyeen dhiigooda iyo wixii yaraay ay haysteen si ay annaga gacanta noogu geliyaan dal xor ah Xudur waxay xasuusisay gobonnimo doonkii iyo xorriyad dhaliskii waa mahadsantii haddii dad Soomaaliyeed marar badan ay ku fikireen jidka naga horeeya wuu dhib badan yahay buuro dhaadheer baa naga horeeya godad baa naga horeeya culays baa jira waxaan dhihi lahay haddaad maqlaysaan kaalaya ku quus qaata Xudur siday cadowga isaga xoreeyeen iyadoo aan ciditaa kulayn marka la fahmay inay mudnimadu muhiim tahay isku duubnidu ay waajib tahay qaradnimadu ay quwo tahay marka la garto in kala qoqobnaantu ay hoog tahay marka la garto in qof waliba uu ximbaarsan yahay mas'uuliyadtiisa ka weyn oo ku salaysan qarannimo ayaa waxaa imaanaysa tusaalooyin aan wax ka baran karno oo ah sida kuwa Xudur aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii ila socday nagu waajib ma aha inaan wax idin sheegno waxaad xaq noogu leedihiin inaan wax idinka baranno wixii aan idinka barannayna aan ku dabaqno dalka intiisa kale waa aaminsanahay wixii Xudur laga sameeyey in Tiyaglowna laga samayn karo Rabdhuurna laga samayn karo dalka intiisa kalena laga samayn karo haddii la qaato khibradii laga dhaxlay reer Xudur wiilashii iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah oo cid walba magaaladan soo gashay iyadoo kontaroosho oo dhiil walba caana furta oo qori gelisa oo qof walba jeebakooda barta oo habeenkii jidadka socdaa inta waagu ka baryayo si ay u hubiyaan inaanay soo gelin qof aan la garanayn waa wixii aan 2 sano iyo bar u sheegayna shacabka Soomaaliyeed aniga madaxweynahayga oo ah dawladnimadu waa dadkoo isu tagay waa wiil iyo gabar isxilqaamay waa qof wax dheeraad ah sameeyay waa qof isagu isku tashaday laakiin aan tusaale u la'ayn tusaalihiina aan ugu nimid Xudur waa ku mahadsantiin dad badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin kuwa Tigreeglow ka yimid ama Rabdhuur ka yimid iyo kuwa kale oo degan dhul u cadowga haysto waxa laga yaabaa in mararka qaarkood ay dareemaan qalbi jab mararka qaarkood ay dareemaan qabjab mararka qaarkood ay dareemaan qabjab
qalbi jab iyo qaran jab laakiin waxaa la rabaa sida wiilasha iyo gabdhaha xudur jooga aanay isu dhiibin xorriyaddana u soo celiyeen in kulligeen aan qalbiga adkaysano sababtoo ah waxaa ii muuqda iftiinkii soomaalinimada soo celinayay iftiinkii dalkeenna midaynayay iftiinkii dalkeenna xoreynayay iftiinkii samaynayay Soomaaliya aan laga cararin ee loo soo cararo iftiinkii samaynayay Soomaaliya loo soo shaqo doonto haddii aad tusaale u baahan tahayna xudur baa tusaale ka waan ogahay inaad baahiyo badan qabtaan waxaan la kulmay dhammaan mas'uuliyiinta reer xudur aniga iyo madaxweyne cabdicasiis oo ah markii afaraad ee uu yimaado xudur sidii madaxweynaha loogu doortay taasaa daliil u ah inuu rabo dalkiisa inuu wax u qabtay dadkiisa waxaan naloo soo bandhigay baahiyaha ay qabtaan annagoo la kaashanayna dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo beesha caalamkaba waxaan laga bilaabo maalinta berri ah indhaha dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku soo jeedinayna in sida ugu dhaqsaha badan dadka reer xudur loo soo gaaro loona caawiyo hay-adaha dowladda ama amni ama horumar waxaan leeyahay halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo isku tashaday dhulkooda xoreystay horumar sameeyay soo gaara hay-adaha caalamigana oo dalkeena ka howlgalana waxaan leeyahay waa idinkula xisaabtamayaa haddii aadan xudur waxa ay rabaan u qabanina waan idinkugu sheegaynaa cod dheer haddii ilaahay yiraahdo ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad oogteen dhaqanka Soomaaliyeed Soomaalidu waa dad waji furan oo albaabadooda furan yihiin oo martida soorta oo aan ka fikirin waxa ay haystaan ama waxa ay berri cunayaan magaaladan intaasoo sano dhibka ku jirtay laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay u kaceen ay xoreeyeen waxaana loo furay albaab walba waxaana la siiyay wax walba oo haysateen waxaana loo soo dhaweeyay sida ugu wanaagsaneed oo naloo soo dhaweyn lahaa intaas waxaa la sameeyay idinkoo aan ogahay dhibka aad soo marteen laakiin waxay ka turjumaysaa dhaqankii suubanaa ee Soomaalinimada si idinka la idinkugu tusaale qaato la idinkugu daydo oo ciddii wax yar qalbi jab uu ku dhaco aad qalbiga ugu hagaajisaan waxaan idinka codsanayaa inaad sii xoojisaan isku duubnideena sii xoojisaan qaabka aad u wada shaqaysaan sababtoo ah markii aan joogay baydhabo madaxweyne cabdicasiis wuxuu ugu yiri marar badan si aad dowladnimada adiga laftaada u jeclaatid ra'iisul wasaare waa inaad ila tagtaa xudur markaasaad soo arkaysaa macnaha dowladnimada isagana waan u mahad celinayaa idinka daraadiina waxaan idin cadeynayaa inay farxad ii tahay inaad tihiin dadkayga inay farxad ii tahay inaan idinkeedin la shaqeynayo inay farxad ii tahay inaad Soomaali tihiin maadaama reer xudur ay isugu duuban yihiin sida ay isugu duuban yihiin hamigooduna uu u sareeyo sidoo u sareeyo waxaan kaliya dhihi karaa Soomaaliya rajadeedu way fiican tahay mustaqbalkeenu wuu fiican yahay maraan dheerayna haddii Ilaahay yaraado qaaradda Afrika waxa hogaamin doonta dawladda Soomaaliya